بسم الله الرحمن الرحيم وحا غورلو هلكان انو غفر من دونا كولانكي وحا واي ديبو ايغستا وحيابه يهوليه هيئه ماريت مصيبوينكا سوماليد اوغا قبسومه اريمها حل اوهليدا يو سمينتا habraacyadii looga hortagay laa waxa ee arimaha gargaarka ee binaadnimada iyo sidii loo hubin lahaa ee gargaarkaasi in sida loogu talagalay loo gaarsii dadka loogu talagalay runtii kulanka kulan balaaran waxa ka soo qayb galay dad badan oo isugu jira daneeyayaasha ka noocyadooda kala duwan hadii aan lahayn heeda dhamaan heeda ka shaqeeya arimaha gargaarka binaadnimo oo isugu jira kuwa caalamka iyo kuwa maxalliga ah wakiilka kala socda ee heedaha kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya wasiirada dawlad goboleedka dawlad goboleedada dalka ka jira wasiiradooda iyo agaasimayaasha iyo khusuusan dadka u qaabilsan hawlaha arimaha gargaarka marka goordho ayuu kulanka noo furmi doonaa waxaana rajaynayaa insha Allah inuu si wanaagsan oo guul inuu noogu soo dhamaado shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.